السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن جعل النبي محمد عليه الصلاة والسلام حالة أيمانتا كقف العلنيا فالكح هذا لد عي وحك الشيقة اللو قيسنا يا نبي قد محمد عليه الصلاة والسلام عالم ككن عربي عجم يغو كلا لهجدا كلا ودماء كلا دقماء وارك الناس دا اي وقف العلي مرغو وحان رباه inaan idin sheego waxyaalaha ugu dambeeyay waliba anagoo muqaal kale ino harseeyay oo qadiyada kale uga warramayno arinta qusaysa ayaan waxa rabaa inaan tacliiqiyo arin lagaga warramayay warbaahinta caalamka qaar ka mid ah ama kuwa badan oo carabta ah oo caana oo waxay ka warramayaan boorsadii ay wadato haweeneyda xaaska u ah madaxweynaha Turkiga Recep Erdogan xaaskiisa haweeneyda aad aragtay ee xijaabana la socota boorsay wadataa. Boorsadaas waxay dhaheen waa samayska Faransiiska. Idan bay dhaheen cuquusha shacabka ayay ku ciyaarayaan oo ayagiina way haystaan waxyaalihii samayska ahaa barodogstiga ay soo saareen Faransiisku. Dadkan waxay leeyihiin hagadanina. Boorsada imise ma taqaanaa lacagteeda lagu sheegay? Waxay dhaheen waa $100,000. الله أعلم حقيقة هذا لكن وراك أي شيء يبقى كورمي بورصة ما حد يسوق هذا تما يا هري بيو هاي ستة بيده مركا وحا حق يعني أولها أما يعني حق لو أولها أما لقد بونين مدح وينو كل جيسونو قبله ويرادو شعب ما دام أندر دارك سيارنا وين أبلاوا وأنا حاس كي جاي بورصة نطوف جوب قوارد هن فرنسيس كسمي جوب أو جتشبية يروح لميتك قد يدا سالك ورمي طبعا مركز السياسة دو حمادان عقلي يدين تنا أن لقى الشقيسين وعلى ركيسة إن وحير ويري صو دعداء بلا يلا قدكو كوانو كواني دقال كل جران أفيد ورباهينين كوانو كواني كل جران إسلام باكو في تهدي لي رادا قار كون ورباهين تقار سعودي قدهيس أوه إسلام باكو في سعودي أيكا بومبونية تركي قاعدة أول كده عدو كوي كلا حاجة هو بومبونية سلاسة إلهي أسكو قصلا meesha idan hooda waa muslim iyo nabi maxamed bi taabacsan yiin intay waxa hoose ka tagaan ay idan hooda ka tashanayeen ay wax wanaagsan sameyn lahayn halkaan ay ku mashquule local beenooday wallahi ilaahay baan ku dhaartay dowladahaasi konton ka kor u dhaafay muslimiinta lix kamida ama afar kamida haday maanta midoobaan wallahi iska daa faransiis iyo meelaha dhodhow reer galbeed oo dhan baa jilbaha ku soo fariisanay wallahi haday midoobaan Turkiga, Pakistan, Saudiga, Masar, Malaysia, Indonesia ku dar. Adigu lix ka dhig. Inta oo kaliya hadda waa intaas. Haday hal mid noqdaan. Wallahi billah Allah ku dhaartay. Way isku kaadanayaan ragga dad ku isku kaad. Aba, iyo barto bariyo tamay aad arkayto. Haday midooba laakiin ka xuma wallah. Adman uga murugooda oo qalbigayga uga murugooda xaaladda muslimiinta maanta. Isay kala tafarqusay. intaas hadal sheegay mid heshiis la ah ma jiro kan kala dhagar buu maleegay qadiyad xumaan dadka ku dhacday subhanaka ya rab marka mid walba wuxuu noqonayaa inuu qabo ku jiro gabado oo haduu isu soo mutaxo isu soo taago hada kaliya meel cid la lagu cunayaa kuwa kale way ku wiirsanayaan baa lagu saxbinaya marka maxaa diidaya qof walba inuu iska gabado yani halac baa dadka lagu abuur subhanaka ya rab marka waxaan ka warramayaa boorsadii xaaska Erdogan horta qadiyadaha noocaana ugu yaraan xataa hadal ficil baan gaarinay hadal uu hadlaya waa ninka ugu hadal badan ugu saameyn badan qadiyadan madaxda muslimiinta marka la fiiriyo haddadad wallahi qofka xaqiisa waa loo qiraa positivekiisa waa la sheegaa qof walba negative walee positivena walee inkastoo turkigu uu ka mid yahay isbahaysiga NATO oo faransiiskuna qayb ka yahay turkigu wuxuu ka mid yahay saas ma ogtay isbahaysiga gaashaanburta NATO ka mid yahay Afghanistan ka hawl gala meelo badan ka hawl gala. Khubaradu qaarna sheegayaan ba asal waxaa loo abuuray oo loo sameeyay NATO ilaalin Israel la ilaalinay. Balse Turkiga intuu soo Erdogan soo gaarin oo soo xirka qaban ka hor wax kasta ay sameeyso si Yurub ugu biirto. Waxa la yiraahdaa khamrada banay waa banaysa. Waxa la yiraahdaa jirka dumarka ka ganacsadaan zinada ay banay fasax xurriyad way banaysa. Qofna diin yaana waa ban wax walba banaysa. Wulina farbitaagu ma leh wuli. ana qofka hatta hada si kasta isku duuleysid ku reer galbeedka ku xitraabimaya
marka dadnimadaada inaad muujiso lana xisaabtatid waxaana la qaybsatay unbay adoo asalkaadi ku dheggan unbay ixtiraamaya. Boorsadan markaan unusoo noqono ay dhaheen $50 waaye ee madaxweynaha xaaskiisu wadato maxay u tuuri weyday? Horta cid tiri ma lahan xoolaha adigu aad horey u soo gadatay qadiyadan iyo cadadan ka hor burburi. Waxa laga waramaya waxa weeye ee laleeyahay soo saarka faransiiska jara waa wax cusuba hadda aad gadanaysa, maaha wixii guriga kuu yaalay oo gaariga biijiga ee faransiisku sameeyay haddaad haysatay horey u qaybsatay mintaad bannaanka geysa dhagaxaynaysa jibinaysa maya, taas waa doqonnimo. Xoolahaadii way horaad u gadatay laakiin hadda la jooga hadda saacaddan xoolaha aad soo iibsanaysid waxyaalaha soo saarka qalin baha ahaada iska ilaali. Oo urmakiiba dufku bax iga aamisi aday kuuta waxaad gadan kartaa waxyaalo kale oo dalalka kale oo kuwa lamid ay soo saareen soo ma aragtid? Allahu akbar. Macnaha marka boorsadaani horey u haysataa weynaydu wax kastay kala baxdaba maahan boorsadan, yacni haddii aan la kuurayo boorso hadda iibsatay waa sax waa khalad baa dhihinayna hadday shalay iyo maanta qadiyadda inta jirtay soo iibsatay cid maaragta loo abiyeeraya ma jirto, laakiin horey u iibsatay weligeeday wadatay marka boorsada jeexjeeximaysa horey u iibsatay qadiyadda waa ka horreysay waaye macnaheedu. Horey xataa madaxweynaha Soomaaliya farmaajo xaaskiisa isna boorsadiisa yaan bay ku mashquulsanayeen, boorsaday sheegayeen lacagteeda xataa $1,000 ay tahay iyo waxyaala sheegay. Adduunyada waxaa social media wax un baa iska sheegayaan, qaar kun baa laga yaabaa, qaar ka badbadaysaa laga yaabaa, qaar been inay yihiin baa laga yaabaa. Anigu ma diidmaya yeelma noocyada markay arrimuhu halkaa marayaan ma rumaysto, allahu aclam baa leeda inshaa intaa ka fiirsadaan horey uga socda. Marka waxaa isu soo saareen haweeneydaas oo xaaska madaxweynaha Turkiga Erdogan rabigay ha xafida dhammaan iyo muslimiin idaylkood nooc kasta yihiin, waxay dhaheen maxay u qaadi weyday tilaabo ah boorsadan oo dee taytalka sawirka ee muuqaalka markaas soo gelisa saarnada idin kaga muuqataba ay u tuuri weyday oo waxay dhaheen lacagteedu waa $54,000 iyo weliba googo adigu waa $55,000 wax ku dhow waa boorso xorriyadda adeega iyagu talla. Ilaahay baana qof walba ku xisaabinaya waxa Ilaahay u dhiibay, qof walbana xorriyaddiisa saas kale wuxuu maamulanaya. Se yeeshee dadkan inay dadka caawiyaan oo annagana caawiyaan oo wax noo tahayna waa wax muuqata, la inkiri mayo, dantay doonanaba ha kala ahaadee. Hase yeeshee boorsadan boorso waxa weeye baryahan howlahan socda ka hor iyo sanada ka hor iibsata ay leedahay sida warbixinta si dhinacan kale ay sheegayso, marka kumaba saabsama waxa la diidayna waxa hadda soo gadanaysa waxaasa weeyaan xukunkeeda iyo masaa'il ku tacalluqa muuqaalan gooni arrinta uga waramaya iyo sharcigu wuxuu ka qababa. Marka shacbiyaddaas iyo shucuubta waxay sameynayaan laga yimaado. Ilaahay haydan xafido dhammaantiin horey u socda. Ilaahay giiraha u yeelo rasmi ah madaxda muslimiinta, kuwa wada jiro danahooda ka shaqeeyay shucuubtana toosiyaha ka dhigo, inkastoo shucuubtuna wayaguna waxyaalo badan ka khaldan yihiin, ayagana kuwa ilaahay rushdigooda iyo wanaagoodi kuwa usoo noqda rabbi ha ka yeelo si ummaddu isu bedesho. Ina allaha laa yugayru maa biqowmin xataa yugayru maa bianfusihim, nafteena waxa ku sugan iyo dhaqamadeenna ilaa aan bedelayno xaaladdu isbedeli mayso ama diinta ilaahay iyo nebi muxamed. Cid kastoo wax ka sheegta isagaa isceebeeyey oo ma gaaraysa hawlahaas iyo waxaas iyo caanisaas. Nebi muxamed saasuu uga fog yahay waxay ku tilmaamayaan ee been abuurka. Ordu soo baara oo soo barta marka hore intiina hadlin. Baraka allahu fiikum, horay u socdaa, jazaakum allahu khayraa.